din kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ku hanaye haka soo min dhageystay dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan durdurageel ba ku jabaye damaacina waa xuyahay dantuna waa lama huraan dalkuna waa lama huraan dollarkuna waa lama huraan dalkuna waa lama huraan somalilana waa lama huraan aniga haastaas ma aqli war heesku inoo ogolaato inoo diida dambe ma kulihiin war ka dhagan soo wariya gabal galilay jublan war wiina ko boodi langi embed midowri la haysan ba goradaasan hol aadin hayna bilaawi maylaray xillibaanadi may ka soo biyay qaarna afsiga dhiki qaarna saaniida ka gaadi awlaad leh leela waari qaarna wadna kurkura kroogan qaarna lugdinaareey meel jeey lugbaasay meel jeey ku baheen wallahi billahi taasa ka teegan war maxay aad mooshin uga keenay waayeen wariya mooshin lan hurewa sheendade wariya lan usoo sariirkiis bogya ka jaraa mooshin sheene war kaliya taliyaha loo baahan yahay wada taliye waa waxa Soomaaliya fowdada ay uga bixilaada war madaxweynaha kan mudug wuxuu yiri xaaf muddo afar sano xilka aniga lay doortay waana edab tirin yiro edab malu yiri dadka dhahayo Cabdikariin uu ka dhaxlay xilka madaxtinimada oo inta Cabdikariin uu dhimanayd buu haynaya way qaldan yihiin wayna edab tirin anigu afar sano lay doortay wadaya hoggaamiye kooxeed kasta oo maamul ayaa gasho safka gasiibta ki kismaayna maqalna kana magu darsay war xaaf kaliya taliye maahan horana loo yiri qabiyay ninkeeda dhamaystira aniga waxa raabtiin ma yeeli kartin laakiin aniga waxa rabo wa yeelisan kasabo way kol hadan xabashiga ay ridin hayo walla xeradin ma ogna maxaad u haysaa aduu ku haystaa imisu ku haystaa maroodiyo muusaade maayna mooya ku jira maroodiyo muusaade maayna mooya ku jira war waxa ma ogidin xafladii xil wareejinta gobolka si hayaa madaxweynaha nikelaad muuday oo gudoomiye ku xeenka baarlamaanka ah wax la yaab loo sheegay wuxuu yiri qeyray farmaajo wax ay qabteen male hadii wax la qabteen ragii ka horeeya qabtay amaanta dawladdu waxba ay qabatay leeyahayna laga daayo yiri war ninka hadalka la la yaabay qiimaha la sheegay waa gudoomiye hore taabid wuxuu yiri xilku waa meerto laakiin naxariista iyo qalbiga wanaagsan meerto ma aha ilaahay baa bixiya qofku siyaan haysta waran siine madaxweynaha Soomaaliland bana saabiyadii oo dhan xilka ayuu ka hayoobiyo cirku wada diray rag cusub oo fresh ah oo moodo faraawir baa ima ku magaca marka ma indika diidi kara inuu xilku meelta yahay waran weyn waranaan nihaya xor waxa loo yiri uu fahilibkana niki hon dahasta helan war gudoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub xafladdi xil wareejinta wacdara ayuu ka muujiyay wuxuuna yiri awja halkayga ayaa gasii wada ini ya cadde ora gaale calma adeeriyalo ma oleysa ma se waxad leysa baq ba haway wariya amhaare oo edab melihiidi wariya afka lama ul ku dhoof alaas wariya turum turato kuftay dacday ayaa taqaan waraj kanto wariya kale duway tarin turato kufti bahdi iska tagti ayaa taqaan way sasaway war siday tanaga ku sheegay inaan dhageyso kenya ayaa sideen oo kale tan noqot waxa la calay masaraya hayla olinga madaxweynaha labaad ayaan loo calay masaraya laga bilaabo saacadana kenya lama madaxweyne leedah uhuru kenyatta iyo raila odinga laba madaxweyna war ananka lix ilaa todoba madaxweyne ayaan leenahay ayaga ma nagaari kara elabna lahaada dhe wariya meejin war naga ma seerayaan miya wartaas waana nin roon ayteenu dhahanana ana marfadi adiga waa sidan waa waa sameeyni lama lama loo lagdan waay lillahi laabtaan ku wata lama lama loo lagdan waay lillahi laabtaan ku wata wariya dagoonkina oo istaagfur loo ka jirna shirki oo awaaska may deernin nooraal lahaw war salaasa keenay war ma haysiide oo shariif waxa la kooyde wariya afkaanka labtay wariya aw sharif lama haniyad weeyek isngaraasangu lama haniyad way tuugay wariya meeli fada waseede allahu akbar war madaxweyni hore heer jabeelle ali asoble hal cudbo weelaa la yiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ya dambaro amus balaab lo ma dhinte deegan baxday ubaxdi laacday shib shib haw dagan ordayisan imaane jareen jaraday ku dhaleeyda waraadar habashigan baaba indhi ka fanaansanay ordan laga taga waraadahay wa iska murantaane madaxweyni horta
sawma ka soo laabtay ma soo kuma qayay wariyariisoo gudoomiyaha gobolka waa yaraal lahawniyo war nimankan war ma hayaan goor mo qeyr Sweden ka yimid war madaxweynaha Soomaaliland qurba joog ma aha war gabar yar oo Muqdisho ka tagtay Hargeysa ku xirteena la yiri maxaa idin waalay adeer Muqdisho ayay ka raacday war wasiirka arrimaha gudaha xilwareejinta uu ka qayb galay wariya maalikas taqayli oo hadii bin wa imanisa xariq waa ka tagtay markaa waxay tagay xurmo walaay war amharkan iska ilaaliya war amharkan waxa la yiraahdaa qum war waxaan laga hor kiciyaa baxgeen noogu dhaaranaya stupid ma amharan noogu dhaara kara xaafad maafadu noogu dhaara kara Wariya hadili wariya wala wata wariya hadili aa mus hada